دكتور واحد كلو يدونا برامج كعافمات كو علم بارس كو من كسمي إن أي تيران حنونا آن أهين ودنا حنون بلس دتكو أي قاركو ذو هايستان ميهي ودنا حنون وغورين واحد شعلا هاي يعني بل انت هسات كو سودح تيرتي بالشفر بضان باك صوب وقتا بين ما حد كحس كريسا حنونا ذو ودنا حنون كو أك آن أهين لك وما سنت مستر أحمد وحويان ودنا كنا نكون لنا هاي آد بي او بضان تهاي دتكا ودنا حنونك إلى هذا أن ودنا حنون بان قبا يقو أن ودنا حنون قبا واي سيدة كلنا وحوين يقو ودنا حنون قبا أي هدنا وحيالة فربضان أوكل أي هدنا وان قبنا وحيالة وفر بضان ودنا كينا كو عاجبا وحوين هو غاستريك وحلو يقانا غاسترايت واي غاستريك الرولها سيدتن شركة يدان يرتا شان شركة اللح شركة يدان يرتا يدان عروتا با وحي سوغلا بقول كي بس عشان وحي يقول هذا غاستريك وان قبنا وحي على ودنك تشوغانا الدنيا ذا كلا نكا قدوانا هنا وحي على كم إذا وحي على الددكو اسكسا ما يستي أما سوق كبدو سيدي ولكن خلطان قفكي سوغلا ما هو انفكشن أما هو غاستريك أما هو محارضة وحي على تايفود و waxa kobanka ama waxa good ee dadku had iyo jeer weeyo waxa san qaba gastric igu xumaaday gastric gaasu boqolkiiba 90 waa wadna gastric marka leedahay waa caloosha iyo wixii la xiriira marka markan dul gudahaan qaadano cudurada marka laga soo bilaabo halka cinka laga soo bilaabo daanka ilaa iyo caloosha xundurta inta u dhaxeysa wax alaali iyo wixii ku dhaca caloosha ha noqoto beerka ha noqoto beeryarada ha noqoto cunto mareenka ha noqoto caloosha lafteeda ha noqoto mindhicirka sare ha noqoto wax alaali xameetida ha noqoto beeryarada ha noqoto beerka ha noqoto wax alaali wixii inta u dhaxeeya cudurada ku dhaco oo dhami waxa shabihi karaan wadnaha oo gaastar markuu leeyahay waa acid ama waxa weeyaan dhowr qaybood uu qabsaday ilaa 9 qaybood uu qabsamay gaastriga lagu sheegaya laakiin waxa ugu farbadan waxa weeye acid ay soo deesay caloosha calooshana waa halkan wadniina waa halkan marka waxa weeye marka qofku leeyahay gaastrik baan leeyahay uu qofku sankurna leeyahay dhiigkarna leeyahay ama waxyaalaha cudurada wadnaha saameeya leeyahay boqolkiiba 90 iyo 5 waxaad ka eegtaa cudur wadneed inuu yahay marka cudurkii wadnaha meeshii ka qaado oo cudurka wadnaha xididkiisii iyo muruqiisii iyo qeybiyaashiisii iyo waxyaaluhu ka koobnaa wadnaha ka doono markaad ka qaado xanuunada ku dhaca markaasaad waxaad u imaanaysaa maxay gastric baad u imaanaysaa marka innaka waxaa dadkan ugu badan boqolkiiba 90 cudurada isku khaldamo ee dadku yadaan gastric baan qabaa gastric igu xumaaday baan qabaa waxa weeyeen boqolkiiba 90 waa maxaa la yiraahdaa waa cudurka wadnaha inay baad oo la baad waxa ka mid ah meeshay caloosha lafteeda cudurro badan ayaa ku dhaca oo aad iyo aad u farbadan imika aynan ka baxaynin waxa allaale wixii caloosha ku dhaca ee iyada saameynaya wadnahana way ku xigtaay uu saameeyaa oo wadnaha lagu khaldamaa waxaan garanayaa anigu islaan daankaasun baa xanuunaya oo waxay leedahay mar allaaliyo marka aan wax cuno cunto aan sameeyo aan calaashado ayaa halkaasay xanuunaysaa qadar baheed ayaasay xanuunaysaa waa la xanuunaysaa waa la baaday dentistka maqolada dentistiga ee ilkaha ugu tagtay qolada xanjiraha ee sanka iyo afka iyo u qaybsan yahay intee ayadana ugu tagtay meel kasta waa la mariyay x-ray kasta waa la saaray markii dambe xaqiiq qaybaha bal qaybta wadnahana bal aan ka qaadno fikrad saddexda xiriba xiriin saddexda xidida wadnuhuba ee waraabay wadnuhu xiriin marka waa maxay macnaheedu waxa weeyaan qofku marka uu socdo hadduu qofku socdo oo yiraahdo anu markaan jaran jarada ka baxo ayaa xanuun qabtaa oo halkaas laabtaas ay xanuuntaa ama waan daalaa ama way cuslaataa ama neefta ay qabataa hadduu yiraahdo ama hadduu yiraahdo warniyo maraale markaan saan u soconaya wokey laakiin markaan dalcadka yara baxayo ayaa igu daran ama jaran jarada ka bixi kara ama markaan wax cuno ee aan socdo ayuunba halkaa culays iga saarmayaa gastric
ayaa iqabanaya ogsoonow waa wadnehe waa xididka wadnehe waayahay doctore daan kaa xanuunayay baa tiri ama intan sax wadnihiina halkanuu ku jiraa waa sax waxna kumay calaanini calaaliskii iyo wadnihiina dadku ma fahamsana xidhiidka ka dhexeeya waa sax se isugu xidhmayaan bal halkaa waxay wadmaasantahay waxay isugu xidhmayaan horta wadnuhu halkan ku dhaca xididana way ka baxen xididana way soo galaan neerfuhuna way soo galaan waxaad ogsoonaataa qofka dadkan maskaxda ku dhacdo ee infraadka ku dhaco ee la yidhaahdo waxaa ku dhacay stroke boqolkiiba shan iyo konton ilaa lixdan in ku dhow waxay ka timaadaa wadnaha marka macnuhu ma aha daanku wuu ka fog yahay xididaa ka baxa oo galaa maskaxday ka yimaadaan cardiovascular baa dhanaa waa xididada ka baxa oo dhan iyo xididada soo gala oo dhami halkan bay yimaadaan nervous vagus bay yimaadaa ma ogsoon tahay ishaada haddii aan gujiyo oo aan kuwan laga sameeyey marka operationka la sameynaya cataractka kunkii qofa saddex qofa harta ku dhaca iyagoo operation lagu sameynayo kunkii qofa cataract cataractka waa maxay waa camladan yare aynu samayno adduunka meelaha ugu wanaagsan america meelaha ugu wanaagsan kunkii qofa camladan la sameeyaya saddex baa harta ku dhaca sababtuna waa nerviska waa operation imika haddaan labada indhood cadaadiyo waa dacsa haddaan labada cadaadiyo waa dacsa waa fasofacal balan waxa weeyaan xididka ka baxee wadnaha waraabaya istaagaya marka weligeed alihi labadaa lama qabtaba labada indhoodna lama cadaadiyo gudaheeda lama cadaadiyo xooga looma cadaadiyo waayo waa reflex action uu istaagaya wadnuhu nervous vagus waxa loo yaqaano oo ah xididka ugu weyn ee waraabiyaha wadnaha iyo xagga saraba ayaa qamusaya dabeetana qofku istaagaya marka markii halkan ka dhacaso neerfkii sameeyey waa qof samaynaya socod oo kale ay lamid tahay xaraka oo activity samaynaya wadnahana maxaan dadka maxaan dhahna socda maxaan u dhahna wadnaha warcarada exer sameeya wiigii saddex ugu yaraan maalin kasta nus saaca soco maxaan u dhahnaa waa soo baxo wadnuhu ila wuu shaqaynaya wuu ordaya wuu cararaya xidma oxygenta ka yaraanase waxaa la yidhahdaa maxay waxaa la yidhahdaa ogsoonaada oo ha la ogsoonaada inuu wadnuha yahay iyo in kale marka maxaad ku garanaysaa waxan xanuunkan indhaha sankan xanuunaya halkan ku xanuunsa halkan ku xanuunsa ogsoonow halkan hadduu yaha qof baraa marka soo halkan bay xanuunaysaa waa wadnahi ogsoonow hadduu ku yaado gacantan bay xanuunaysaa maraal dubshabeshanka way yimaadaan waxaa dhaha maraale markaan socono ama markaanu cabaar socono gacanta baana xanuunta bartaa gacanta boqolkiiba sagaashan waa wadnaha iyo sagaashan iyo sagaal waa wadnaha waa neerf ku xidhan wadnuhu ku xidhan wadnaha waraabiya waa cardiovascular waa xididadii ka baxaya wadnaha iyo neerfadii ka baxaya waraabin meel way tegaya oo nerfs nars baa ama nerfs unar elder nerf baa laydhahdaa halkaasuu mareeya marka wadnuhu waa centerka bilaa aadanka siiya dhiigga meel aanu ku xidhin dhegta hadduu ku xidhanya ku xanuunayso wadnahagu badbaodaya haddaad xumad yeelato wadnahagu badbaodaya haddii indhaha ku xidhan wadnahagu badbaodaya wax allaali iyo wixii jirka bila aadanka ah meel hadday xanuunayso wadnahaaga way saameyn aslinka ugu horeeyaana hadduu tuu kuu soo dhaco maxaa kugu horeeya dareemaysa wadnahaaga fugfugfugfug bu odhanaya ama libaax harato baqato yaa bixinaya actionka kan warama carar ama dagaalan bu ku odhanaya fight or flight baa ama carar ama dagaal isagaa kule waxbaa jirka ku jira markuu cudurku uu ku jiro jirka ee caloosha ku xanuunayso wadnahaad ka dareemaysa marka ma xumadani ku ordo wadnahaad ka dareemaysa qof waxaan ku odhanaya wadnaha ay xanuunaya wadnaha ay fugfugloha xanuunaya wadnaha maaha meel kale laga doonaya imika aniga waxaa ii yimaadaa dadka boqolkiiba sagaashan ii yimaadaa waxa weeyaan meel dadka wadnaha kale meelo kale xanuunayaan laakiin wixi baa isugu khaldamaya qof baa abandhasitis abandhasigisa imika maalinta dhiwata maxay saddex shan ka hor bay ahayd waa nin caloosha halka ba xanuuntay caloosha fitig waxaan odhana fitig aanu nahno fitig aanu nahno ama hernia aanu nahno ama aynu dee soomaaliga hernia aanu nahno soma baashan gasha ee halkan aana sheelo sheelo nahno sheelu tegay saddex shan ka hor bay ahayd sheelu buu ugu tegey degdeg baa loo dhigay shareel ba dowlad laga qalo dhakhtarkii qali lahaa baa yidhi horta wadnahaanu eegno waa ka yara shaki waa hartaag buu qaaday xale hartaag buu qaaday waa sheelo taadaba ka waran marka waxa weeye waxyaa abdesides marka loo yaqaano waxaa loo yaqaana bankreaska ama ganaca ganaca ku xanuunaya boqolkiiba sagaashan ganaca ku xanuunay wuxuu u turjoobayn karaa maxay wadnaha marka laga bilaabo halka ilaa iyo halka hadday ku xanuunaan
aad dhidid sii dayso ama wadnuhu ku boodboodo ama wadnuhu uu ku dhaco ama uu halkan culays ka dareento ogsoono waxaasi caloosha way noqon karaan laakiin mark hore weyn laga baaro wadna marka unqaaya abdcusuubta mid hunqaacayun ba yimi waunqaaco xaggaa laga unqaaca de calooshaa laga unqaaca harta wa ku dhacay marka xubno kasta oo jirhka ka mid a ama caloosha ha noqoto ama madhicirka ha noqoto ama xameytida ha noqoto ama madhicirka ha noqoto ama carabka ha noqoto ama yeenti qanjirka ha noqoto ama dhuunta ha noqoto waxa weeyaan boqolkiiba sagaashan cuduradaa ku dhaca marka hore ka eeg inaanay wadno ahayn hubi oo tii horaan kaga hadalnay barnaamijkii hore oo toddobada simplelife simple sentence la yidhaahdo toddobada cudur haddaad toddoba wax qabto ilowa ilow wadnahaaga eg ay ka mid yihin baan ku yidhi colestrolku ay ka mid yihin subagowga ha uu ka mid yihin dhiikarku uu ka mid yahay maxaa ardaayay sonkortu macaanku uu ka mid yahay da-du uu ka mid yahay maxaa ardaayay waxaa loo yaqaano blabasharka de ha blabashar dhiikarku uu ka mid yahay yacni haddaad kuwaa qabto waa inaad hadii xitaa halkaas ku xanuunto ama aada hunqaacdo ama a caloosha ku xanuunto hadda balaag calool xanuunkii caloosha odhid badani kaa yimaado laakiin calool xanuun aan qira caadi aan maqasho ilowba ilow wadnaha waa in laga baaro dhakhtarka wadnaha waa in la socodsiiyo dhakhtaraduna dhakhtarada wanaagsana way yaqaanaan oo differential diagnosis baa lahahda waa waxyaalaha lagu kala saaro laakiin calool xanuun caadiyana uu noqon karaa calool xanuun caadiya uu noqonaya oo calool xanuun da boqol iyo afartan xanuunba ku dhaca caruurta ku dhacdo gastroenterology qayb dhan oo gastroenterology oo afar sane iyo bar lagu takhasusaa jira oo shan sano lagu takhasusaa jiro gastroenterology loo yaqaano caloosha ku dhaca laga bilaabo afka ilaa dabada ku dhaca ayaa jira oo kuwaasu kala jaajaadoo fara badan oo dee huqaco kuula imanaya oo noosya kuula imanaya oo calool xanuun kugu imanaya oo majiir kuula imanaya oo calool maxaa ardaayay calool istaag kuula imanaya oo calool socod kuula imanaya oo maaragtay qabsan oo fitin kuula imanaya oo calool istaag yacni oo waxyaalo fara badan lagu garto kuula imanaya marka dhakhtarka markaad u timaado dhakhtarka dee general physicianka ee generalka markaad u timaado had iyo jeer markuu uu ka shakeeya gastric markuu yidhaahdo uu dawadii siiyo ee uu gastrigii uu maaratay ama u waxaa loo yaqaan risk factorskan kuu sheegayay oo factoradan ku sheegayan kulahaa daada iyo colestrolka iyo qofka obesityga buuran iyo khatarta kulaalayay kuwaa marka ay leeyihiin cuduradii kale ee shabahayay waa inaad tirahda talow wadnaha talow ma yahay ila calo xolon buu kula yimi waa gastrat waa dhici karta gastrig kula yimi ama bldisaas kula yimi ama colestas kula yimi yani waxyaalaha haddee af soomaaligii ama waxaa kula yimi de cudurada ku dhaca keliyaha ama ku dhaca beerka ama ku dhaca wadnaha ama ku dhaca daryarada ama ku dhaca yani cudurada dheef mareenka ku dhaca yani hawo mareenka ku dhaca yani aqji maxaa bahalkan loo yaqaana langiska maxaa ardaayay hawadaanu ka qaadane sambabanka ku dhaca yani cudurada ku dhacay ka horeeya ee xitaa ku dhaca meelahan ka horeeya wadnaha neefaha ka horeeya ee ku dhaca halkan ila wadnu halkan ma ku yaala wadnu halkan kuma yaalo qofa kol wadnaha xanuunaya waa kan kuma yaalo wadnuhu halkan ama ku wadnaha xanuun halkana ama walbaa wadnuhu wuxuu ku yaalaa halkan buu ku yaalaa intana waa laga barta waa intaa meesha ku yaala meeshaad ka dareemaysa dhugdhugta wadnahaaga eg qaar buu midigta kaga yaala oo midigta ka dareemaya laakiin bidixdu ku yaala boqolkiiba sideed iyo sagaashan boqolkiiba laba qof ayaa xagga midig uu ku yeelan kara iyadoon cillad ahayn cillad ahayn marka dhigdhigta meeshaad ka dareento wadnahaaga wuxuu ku yaala meeshaad ka dareemaysa fug fug fugtaad ka dareemaysid halkaasuu ku yaalaa marka waa maxay cuduro fara badan fara badan oo daymika aynaan kusoo koobi karayna halkan oo ku dhaca waxaan ku yihi halkaa laga bilaabo ilaa halkaa laga bilaabo ku jirta oo ku dhaca ku dhaca wadnaha way shabaxan marka kuwa marka laga baadhayo ilna waa in lagu eego kuwa ilna lagu eego wadnihii oo hadii jeer dhakhtarka wanaagsani waa dadka dhakhtarada way soo diraan imika boqolkiiba sagaashan dhakhtarada way soo diraan oo yidhaahdaan bal anigu wax kaa weynayay ama waxaawan ka shakisanahay bal horta iska soo qaad e c g ama wadnihi dhakhtarka wadnaha u tag ama televishon iska soo qaad ama wadnihii ha la eego ama dhiiggiisa ha laga qaado dabeetana saara ha loo baadho wax qiyaas lagu daweyn karayo qiyaas lagu daweyn karayo marka waxa weeye kuwaasi waa muhiim way kuwaas waa muhiim waad mahadsan tahay doctore xanuunadii u ekaan karayay wadna xanuunka iyo qaar wadna xanuuna oo aan yani
لمودي أنا ود نحنون هاي بوت كهذا شيء أنه جدها وقال ودنه أنت بدن ضدك فكر بدن كم هايستان ودنا إمساق يود بو جدها وقيب سما ما هيسك هالقبطان وما سنت هاي ونو هرت مرك وراء وحليجي هاي وحلا إلى هذا قف كستاوي أنتو تنتومس هالاجت هاي يوليجي أنت أسوليجي وأنا عايز أسنوويجي قف كستا قانتي سبب قياسي قانتي سبب قياسي أفريج كأما مثلاً سكسة عليو سدح بقوله غرام وي يعني نص كيلو ما ونص كيلو بركي أو أي ركير ربع ربع كيلو أو كله أو أي ركب بدل ربع كيلو ربع بقوله كونتن غرام أي ربع كير كونتن وين بقوله سكسة عليو لكن مثلاً فر بقوله وايد شرا لا بقوله كونتن وايد شرا لكن أنت اللي سكسة عليو وين تا مركب وام حي وسدح بقوله غرام مركب سدح بقوله غرام وهي حجم كيسو ويت كيسو يعني وهي نيسان كيسو انتو حجم كفر ديانا وقعانتا قف كستك عانتي سالوقي ياسا انتو كفر ديو وانتا ايو انها اقول لكي مركا افرق قيبوت او لبا اسرع سنتا هاي لبا اسرع سنتا هاي افرق قيبوت بو ايهي افرطا قيبوت لبا وانها بدحوان لانا وقيبتا بدحوان يكوتا الله oo wadnaha bidix runaana marka uu neeg laf xarf ah la wadnaha bidix way maxaa ardayay qaybta sax qaybta maxaa ardayay ah gasan waka qaybta ka soo kaarkasan qaybta midig waa aragtaan ay ku qoran tahay calaamadu ee waa qayb cas iyo qayb buluu ama yar madow ah qaybta madow ee aragtaan wadnaha waxa weeyaan qaybta dhiiga ka aan wali tagin sanbabka تجاوي هو الله بقى يبدو قيب سرع أو أنت هلا عرقتان حقه هرا سرعة يقيبتن ورا خوص ويجا حقه هوسا أو الله بدأ قيب بدو سكية لو إسلام كارك عرقتان يقيب حدك وين كبر حيو يقيب تعس ويدونا لقت هاي إما كأي كقرنت هاي حاجة بدو حلف سرعة كقرنت هاي ومرة مرنا وستوتشين يو مرنا وكربح حيو قيب تعسنا وقيبتي صومرتي ديجي وناكسنا ديجي عسا كيمي سنببكا وديجي وناكسنا وتجي الله طوريو ديجي ماذا حتى ماذا حلا طوريو ماشي لو استعمال إنرجي إيو قيبه من نوتريشن كي إيو ما حي وحي ومحارة إنرجي وهي ده وح عنا ييو وحي ولن أي نوع عنا لطوري اللي جينيو مركان الله بده أفر قيبود ويجي أفر تاخد مره لجربه لبا حديد أو وين وكبها وقيبتي سببك مدي جارسيني حديد سببك جارسيني يا ومركو سببك جارسيو ديجي صوص سفيرة يا وأكسجين صوص سيني يا هوا صوص سيني أكسجين الله يقانو وسببك صوص سفيري وقيبتها مدوه أنا رجنا سببك سر أك سري مك قيبها وحا مدوه يا عسان كسكتشرة اللي ولا قيبوها وانها كو ريكسان ايه المودو سيدا كليهو كلي المودو ايه بنا بلح منا مدك ايه قيب سانتا هاي ايه قيب تمدك ايه مدوغا يا عسان قيبنا وقيبتي لسفين ايه تبتنا ديكي عسا ايا صوبة حيا او قيبتا ديكي عس ايه سفيسان مهمان ايا تبتنا وانا توري ايه مركا وافر قيبوه وين ايه لما حدوده وين وكبها waxa minna ka geeyo sababka minna qaybti oo garka wanaagnaano oo geeyo qayb walbada ka baxa iyo laba qayb soo gala laba xidid oo waaweyn oo soo gala oo minna midigta soo galo oo qayb wadnihi wixii ka yimi ee aanu leenno kordhe xumaanta daran xumaan ma aha wixii safeeska ah ee dhigi ka soo baxay calooshi iyo maxaarada madaxi iyo maskaxdi iyo qaybihii oo dhan soo baxay oo ku soo noqonaya qaybtii midigta oo doonay in la soo safeeyo marka waa warshad isagu waa warshad laba qaybood ah oo kala haysa midna ay la safeeyay oo dhiiggu u tuurasa oo maskaxdi iyo wadnihi iyo waraabinaysa jirki iyo qayb ka soo qaaday wixii soo ka yimi jirka ee xumaantii uu soo tuuray iyo wasakhdii jirka uu ka soo qaadayo oo oranaya wadnihii keenay dhinaca midig uu leeyahay waa soo safeeya oo qayb soo timi oo imanaysa uu safeynayo u dirayo xagga iyo u dirayo maxaaday sanbabka uu leeyahay isoo safeeya dhiigga oo loo soo safeynayo oo isagii lagu soo celinayo oo qaybta casan ku sheegay isagii lagu soo celinaya dabatan hadana sabalay garaynayo oo uu siinayo waka sida uu sidoo qaybta waxa uu left ventricle ku qoray waa qaybta
بيح أنو تقدر وقع وقبت عصو كتجي حاجة مديك بوكاي ما نيا وقوة عاد أركسيد وقاي مك قبت عمديك لو بدك على قيسن وقع أيكو قرنت تراكوس الفاف وقى ويمات الفاف ولا بدك على قيمين يا حاجة سريعة حاجة هوسة أفر قيبات يبربر الفاف كسنة وأفر تقي أفر قيبيوي ولا بدك بحه الجوشي ولا بدك قيبي وحد الكب حبي ونها كقيبين يان يلا بده لبده جدوه ذك على قيبيا يعني قيبت مديك يا قيبت بديح أو الله بقى يبودا أي قيبت بديك على قيبين نسا من ذا قيبت بديح وكر قيبين يا من ذا وح وكر قيبين يا حد لبده الحديد الكب حي ونهي وحد كونها هديك اللي دوس دبوس على قنيا ونهي دي جيل توري وكا يا وكاس دي جيل توري أيا وكا والله ما ويستجوا هاي الرعاة هذا أفرها المودة دي والله ماذا قبضوا كلا قابين يا دي جبوا سوق عادي يا واسيستولكي سيستولكي اللي جوشة جيا واستوتشسكي إيو مركو كلا بحيو مرنا واحد حرن وكا واستوتشي مرنا والله ماذا مرنا وحوتوتشي وكا جي وكا سببك كعسي كمدوبي سببك وجينيا واحد أكثر سبب سببكي عاد مودة شان ده كان يمكى والله ماذا وكوت رامي قابنا والله ماذا يوونا حقه وكا حكى سركيمي حكى هوسيمي وكا والله ماذا قيود لو ده قيود إما كهوسو طورية إما كركات ديجي كحكي سرسي وكا حكى سر الله با حكى هوسو الله با وافر قيود يو حكى سره وديجي كارسينيو سوى نسب الله سبيه وسوى نسب أيوتره وها على ونها قيبيني أنا وحيد كي ونها سيني لو بع وها على ونها جديس قيبيني أنا وكا وحيد ككبح وحيد كينقوم يمسن ودور مليمتر وي وفي مليمتر وقيبه مليمتر سوي وملمتر مليمتر سوي معي ووح يرير وي وكوا اي وكا وديقي وحا يرى فروع بعد مودة حديد المودة والله بدا قيب صدح بيو قيب سبان الله بحال كان كوارق نو مثل الحادكا مد بيدي تقيب قيب مد قيب تقيب وكا مد قيب مدك بو تقيا من قيب دح بو تقيا من حاك دم بو تقيا وصدح الحديد اي ونها انو كنو الله لكن ونها ورابينيا كوا كبحايا معها اي سببضا ايو مدح ايو بسكحضا ايو حكا تقي ايماها وكو ونها لفتو ده كارسين ايا ايه وكبح ايو مالك اوام حي كو انا خارطا وقودنا حي اما كو يستاق ايا اما كو محارضا ايو وحنقون ايا وحدودا يرر ونها ورابيا قيب اياشنا وكو اللي قبتلو وطب بضان با قيب اياش روماتيسم قلقوش ايقا كو اكلا قيبين ايي اي لبدا ساوك البحي قلي اركي نيح لبدا يرر اعطايا ساوك البحي ايو كودعا واد كيا ما كلا بحان شب وحلم يا أما ما حلم ما يبا كوال بدله قرب هذا ما ملابسي بين الله وقف أي ما دل بدله يو لقى بدله يو حدث لقى بدله يو محارض أي كوا قيبين يا كلا قيبين يا أفرت قيبات ودحية لبده دن مدك يلبده بدح كوا ودحية وكوا روماتيسم كناه واحد من الروماتيسم عرض يرى أننا كده ويا قشرة أنا عرض قشرة كده ويا هدي اللي كده وين وايو فرها يرى كلا قيبيني أفرت قيبوت كلا قيبيا أيو سامانة أيو سامانة حريه سيدا هداد قعانتا كو قبطو مركا ونها لتشيحو مركا قعانتا كو قبطو مدوبة قلانتا حصول سوشر سوشر كرميست إلا ما واشرو سيدا ما أرتي أيو دا حالي ستو واحا دا حالي ستو مرر قصبتا حق يدو خوري سو ما دا حالي ستان عان كاس كورو دا حالي سلي وكل تنبا كي مانسا ونور سنودي نور يتمسنو شان شركو دا عيا إلا لما تشركو مرة قيبياش وكوا كواس وكوا ربنا تسمع كده قيبياش كلا قيبيا كوا كلا حرمة ونها لا يروح حرمانه ونهنا وكوا ير ونها ورابينا يا إن كل هاللا بدي أنا أركن من عصا ورابينا يمد كده مبيا صدق هذا سو كده صدق حاسة أي أيو قيبيا دكتور وضمه قيب كان الله هاي ليجا وسخيسان سفين توبة هم بس وجلس صح مدور بي كل هذا هاي نروح سفين صوم سواح بحساء أمرك الله وصو سفين يا ملك الله ترى waxa loo dhayaa bahar day langiska sababka way iyagu sawabam dig marka soo noqday ay u yimaadeen ay oo iska hubinaya haduu badan yahay yaadu dhikar qabo isaga kala hagaajinaya soo noqonaya dhageysta wana qaybta dhigi baa laga soo celiyay dhigi baa laga soo celiyay oxygen bay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin cuntada nafaqada san ku helana waa in la soo safeeyo oxygen to ay timaado wixii wasakhdi kaadadu maxay imanaysa kaliya soo safeynaya dowtana marka kaliye safaysmaan ayuu oranaya wixii tuureen ka tuura maxaa laga tuuraya hawada carbon dioxide ka hawada aan tuurnay wasakhda taas sababka laga tuuraya oo dhigiba geeniya sababka dhigu wuxuu kala geeniya kaliyaha
كليه حمار سنابك لا هريان وحي حمار دبي وقصو عيني المحي ونه أوري ونه نجع علي ونك وحيق ونك قادني وتدي ونك قادني وحي جلوكوز تي وحي أنا كان نوف هذا ونك قادني وحكلا ويسك إيه وسخذان ونطور حاجة وطوريان وحب طوريان حدمة أوري حاجة يو كذا هايستا كذا مرينكا حاجة قش سارك حدمه ونه كينيا ونه ما سينيا جبت حدمة ديجب وجينيا حدمة أوري وحدمة وكان كسيي ونيجا كسيي ونتدي يو نفقدي وسفانيا وعلالينيا حدميه باكالترنيا وحيب الاسمك قادنيا وحيب ما ورنيا وسكتوريا حقوكو توريا سحارة نغنزة وحنا واحد وباني أنقو وقشن وسحارابيا لو ترى وتورسة وحيب نفقاد حكاية كسا شركي وقاضيا وليقي ونيه باقاضيا وليقي ورعنيا لو ترى وتوريا ماليه وبانا انديه دقيه كليه ونيه بسكحدي وحيب وكارسيدي والله استعمال وكا يتسقو واسنتر وقيبيا وموزع وقيمينيا وحيالها هذه يتشير بلشدو اي اسكو حري كارلا ده هاي وحكم بدات صالحان قنية ده بهاش اللي راوكو لن مثل مسباق وف قنيني او صح وحلا امسيه هينو مركبة وحيالها لمشادة دك دك اكو كيانا قنية ده اللي اقول لي مانا يو ودنيها وقيم كي هاي سيدي سو حرم ايان وابويسن وحاوين سمو وسمو واما حي مكو قنيني حقو تقية حدث كو تقية وصابتان الله حرى يقف وصابتان الله حرى حدو راعية حدو حقو تقية دوانهو تقية حدو قارنة حدو قارنة وانها كسو بحانا واي تقان ودي قوي قارسيني قارنة واي سو قاضية مركبا مكو قارينو مركبا ماشي شركي با سيجنال سمينيا وراني اب الى هاي دوو حقو ترى قري وحيا لا انت هستمينس ليردو هستمينس وحلا ليردو عدرا ترم الاترساس قار ليردو ليكوساس قار ليردو يعني شركة وحان كتشرا ليجن ونو تور يو واحد على كتيرة أيام مركبة سنت مركوني والله حاس وقلي حلا نيجو ملك يتجي ماي وحولني يا هل كان وين حلا هدول حلي كرو هدول حلي كرو وعليني ترى تناو عبار بعلي ولد تكلم يلا بعشر ست عشر تبطلوا سومي بس كسر سنت كتجي وسكر نترس كرني نترس بنا سكر سنتي سامينية أو إلى هاي وحوت على قلي أنت أو مليون أو واحد كتيرة أو قفك بالآذن كل حي كده عاود دفاعيو إمك واحد لقضي عروته يروح على قار واحد على قار محار ذي طالير يحط تجي سمبك إمك هنا يرو بري سمب لقضي سوقي ولا قصة سوقي تجي سا فطور ب فطور ب لقضي فطور باقي فطور كنا لقضي فطير تلقى ولا لقضي حاجة السمبك سمبك محارنيا مركب ولا وحلاص الدريا وحلاص الدريا وح ليه هذا أبتوس وح إنجل كوسمين يا إنجل فند سدا سوق دبي والدهارة يعني والدهارة يجيب جي سبا كيف يجي سبا وحوي ومدافع ودافع والصدق فلقة بتاعه ودافع وحوي قيب سان قيب دن أي ديفنس ميكانيزم ولا هذا وقيب سان كيف يجي سبا وشركة سايو صار راعية ونو صار راعية مركز سنتي ماركت ما عدو حتى يكرر كران إني سمايان وسنت سنت أنا أبي سنت وكرتشات وسمه وكرتشات نمرئ ليهم دون كنا ولا يقانا مسك وكلا waxay leeyihiin qolo kasta sunku waxay leedahay range waxay leedahay suntu wali qan inta maskaas ku qaniyo maska indiya jooga ka afrika jooga ka amerika jooga number ay leeyihiin lagu kala cabay laa wala suntii suntii tola qaniyo inta ay ku ay qiyaasan tahay qaar baa jira vital marka ma ku qaniyo baa wanu tagaya waa musiinaya arrest u dhimanaya qofku u dhimanaya 7 second 10 second ku dhimanaya صانية، مركّوها معي، لكن وحكون حنا تسنتو أنت حوجة دولاك تاي، تحبط لو غرفة تاي، هدي لو غرفة بدير نوا قوي، هدي حبط ميك لو غرفة تاي، هدي لو غرفة مدفع تاي وكرتشا، سنتو أنت لاك تاي، هي شركة يو سوينيا، مركّو عندها تكس، إلى واحد ميك برا على حقو تاي كجور يا لي لي كبر كراعة، ودور أورجانز كله يعني عرياش كله، أما عورش كليه، مسكح كليه، ما تكيو. مسكح حسن الله تقوادك تاي بقوة وحباكة ورية والدفنس أي لا تاي لكن ليك يو تقية ونيه واي واد ما حسن تاي تصورة وحن وجهة سنة نعمر كان قيبتي ددوينها برنامج كا وحن قعد سنة يا داوضا ياشا تلفيشن كداوانا يا برنامج كا لصعدة إنا يسؤاله ذا كسة لأيان قضو بدا ودختاركو كهال ليو هداني دين حسوسيانا دختاركو وحاو كهال ليا قضو بمهيمة وادنها ama xanuunada wadna xanuunka u eg
wadnuhu sidoo u shaqeeyo iyo guud ahaan waxyaalaha ku xiran ama ku xeeran wadnaha farsamayaqaan engineer Hassan Banarama oo isku xirka iyo maamulka studiyaha ee barnaamijka gacanta ku haya ayaan jeclahay inuu qofka koobaad ama daawadaha koobaad su'aashiisa u soo fasaxo doctor assalaamu alaykum assalaamu alaykum alaykum salaam dad soo dhawo walaalo shaashada ka dul walaal telefishinka aad daawanayso ka yar dulug ama iska naaqusado raalli aynu ismaqanle magaca axmed ow halkaad nagala hadlaysaa waxaan nagala hadlayaa xaraw ma la socotay barnaamijka maxaad weydiin lahayd su-aal waxaan weydiinayaa doctorka curuuqaha iyo wadnuhu way isku xidhan yihin maxayga curuuqaha iyo wadnaha waad mahadsan tahay axmed ow doctor ha waa isku xidhan yihiin waxaad ogaataa jirka bini aadanka wadnaha ka wax siinaya ee nafaqada siinaya waxa weeyaan isaga haddii ay curuqu wax qaban curuqaha wuxuu jeedaa jointska xubnaha iyada wixii la xidhiidha waxa weeyaan kuwaasi indhaartiis ugu xidhan yihin waxa weeyaan cudurada ku dhaca curuqaha ama xubnaha waa rheumatism ama osteoarthritis ama rheumatoid arthritis ama waxa loo yaqana connective diseases waa waxyaalo soo maraya wadnaha oo fadhiisanaya meelaha marka dhiigga cidda u geynaysa ama siinaysana waa wadnaha cudurada hadii jeer ku dhaca rheumatismka waa rheumatism curuqo rheumatism dhada wadnahana ku dhaca marka waa maxay waxyaala rheumatismku ay keenaan dida rheumatismku waa cudur rheumatological disease baa la dhahdaa waxaa lagu takhasusaa 4 sano ayaa lagu takhasusaa rheumatologist baa la dhahaa ninka ku takhasusa 3 sano ilaa 4 sano takhasuskiisa weeye waxa cudurada ku dhaca curuqaha iyo wixii la xidhiidha marka maaha un waxaanu naqaanee osteoarthritiska ama rheumatismka yare islaamaha gala ama odayaasha galaan maaha waxa weeyaan curuquhu cudurada ku dhacaa way farabadan yihiin wataan kuu sheegay takhasus gooniyay leeyihiin oo sida anaku wadnaha 6 sano ugu takhasusno 5 sano ugu takhasusno ayagana 4 sano lagu takhasusaa cudura rheumatologiska rheumatoliska waana cudura gooniya marka kuwa badankoodu waxyaalaha sameeya wadnahana way saameeyaan marka saas isugu xidhan yihin waad mahadsantay way daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo hallo asalaamu calaykum hallo walaal may maqlaysaa alaykum asalaam soo dhawow magaca walaal cabdinaasirow barnaamijka ma la socotay walaal waan la socday waxaan weydiin lahaa doctorka hahey nio wadnuhu markuu garaac badan sameynayo garaaca badan maxaa keena garaaca badan ee wadnaha walaal waad mahadsan tahay cabdinaasir garaacu wuu fara badan yahay way palpitation baa ingiriiska la dhahdaa ama garaac fara inaku garaaca cudurada sameeya dasa caawa ka baxa ka bixi mayno ka soo qaad xumada yar ee qofku xumadoodo baqinta aada baqato wadnaagu fugfugfug bu odhanaya naxinta aada naxdo waa physiological xumad aada xumatoodo kanser aada qabto kaga bilow kansarka ilaa iyo xumada yar aa naxintaanka oo caadiya physiological la yidhahdo wax aan samaynayni garaacista wadnuhu ma jiro cudur caloosha maanta wuu qacasa wadnaha ku ordaya xumadoo yarsa wadnaha ku ordaya lugtasa ku xanuunsa wadnaha ku ordaya caloosha kuma jirsa wadnaha ku ordaya yacni cudurada cudur kasta oo ku dhaca wuu sameeya boodka wadnaha qaarna wadnaha laftiisa ayuu ku dhacaa oo xididka wadnaha xubnaha wadnaha qeybayaasha wadnaha aynu arkaynay chamberska ama wuxuu ka kooban yahay wadnaha wadnaha oo muruqiisa xumaado wadnaha oo xuubkiisa xumaado wadnaha oo waxyaalahu ka kooban yahay xumaado ka soo qaad
ilaa iyo jirka intiisa dhan oo isku dhan oo jirka meel kastaad tidhaahdo cudurku dhaca wadnaha boodboodka uu keena. Marka boodboodka wadnaha oo keliya ayaa waxay yihiin wax farabadan farabadan qeyb inaku boodbood maynaana, laakiin boodboodku waa la kala qeybiyaa. Qaar aad iyo aada serious waa oo xanuun iloba ilow qofka bilaadanka hadduu sii jiro wadnuhu istaagayo, waxa labada wii ka horeeya mid laga soo diracaynaba ayuu ahaa. Nafta ilaah un baahay ilaah waa adagtay sida ugu yima halkaa waa wax ventricular tachycardia loo yaqaano. Yacni qeybiyaashaanu arkaynay labada hoose qeybood ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka bilaadanka boodboodkiisu waa maxay. Qofka bilaadanka wuxuu ku shaqeeyaa lixdan ilaa boqol, iminka waxaa la lixdan ilaa sagaashan ayaa caadiya, marka hore lixdan ilaa boqol baa la odhan jiray, laakiin imika lixdan ilaa sagaashan ayuu qofka caadiga adigu wadnaha ku shaqeynaya. Haddaas taabato wadnaagu fog fog waa lixdan, waa toddobaatan, waa siddeetan, waa daqiiqadii. Sagaashan hadduu gaadho, hadduu boqolkiiba hadduu boqol gaadhana hadalkeedaba daaba waa tachycardia, waa boodbood, waana joogto. Hadduu cudur fog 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 yahdo waa cudur, waxbaa sababay. Marka ama wadnaha ha ka yimaado ama xanuun kale ha ka yimaado waa in la baro nuucu yahay. Mid baa ka imanaya wadnaha oo farabadan farabadan farabadan, hadduu xagga hoose labada qeybood ee arkana afartaa qeybood xagga hoose hadduu ka yimaado oo loogu talagalay kontan aan dhaafin xagga hoose qeybood, ilaahay wuxuu noogu talagalay layd buu leeyahay wadnuhu, layd pacemaker baa la dhahaa ingiriisiga, waa layd bixinaya maxaa la dhahay inuu wadnahaagu shaqey afartan saacadu shaqeynaya wadnahaagu, maba aamusayaba taleegada wadanasamayaba. Haddii kaa uu soo saaraya signalka ee pacemaker reeda ee layrka ilaahay ugu talagalay oo labada qeybood aan arkayna qeybta sare xagga midig ku yaala, hadduu wax farabadan soo saaro gurgurgurgurgu wadnahaaga fog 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 buu odhanaya joogi maysid, hadduu aamusana joogi maysid, hadduu afartan noqdo konton noqdo soddon noqdo wadacasa waa cudur. Hadduu sagaashan iyo wixii ka sarreeya boqol iyo wixii ka sarreeya boqol iyo toban hadduu noqdana joogi maysid, fog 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 seexan maysid. Marka waxa weeye waxyaalaha sameeya ka bixi kara maayo, imika qaar wadnaha ka yimaada iyo qaar wadnaha ka yimaada ma sax baa. Marka qofku hadduu isku arko garaaca ama hoos u dhacay ama kordhay inuu degdeg dhakhtar u tago, waa inuu dhakhtar u tago, waa sax wey, waa inuu eego war maxaa wadnahayga, waayo haddii kale waaba istaagi karaaba, hadduu sii dhacdo waxaad dhici karta inta ka gaadhi waa yimaadaan imika waxaa loo keena imisa cashaan haysatay hooyo saddex cashaan haystayo wallaahi maanta igu sii daran yahay, waa markuu sii xumaaday hadduu marmar girirg intuu idhaa, taasna waa cudur, taasna waa in la eego, waa in fug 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 oranaya ama dugurjoog oranaya waxbaa jira, waxbuu diidan yahay waxbaa jira. Hadii shay dadka qaadka cuna, dadka sigaarka caba, dadka kolestaroolka leh, dadka dhiikarka leh, dadka burburan, dadka aan socon, kuwaasuu ku badan yahay. Aan kofeega caba kofeega, dadka caba kofeega, yacni waxyaalo fara badan dawooyinka, waxyaalo fara badanba wadnuhu wuxuu diiday soo imika adigu dad wax cabta soo ma uqaacdin uma tirad wax baan cunayn calooshii bay casirtay wadnuhuna wacaanka isagii baa markaa xanaaqay isagii waxa horey iga daya waxan way mar kale. Iyo injineer Panorama iyo dhinacii daawadayaasha, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxma. Soo dhowo walaalo. Walaal waan dhowahayeen adiga doctorka waan salaamaya. Waa kaa qaadaynaa magacaaga? Aniga Mark Ismaaciil maxaad la yidhahda magaalada Hargeysa ka soo hadlaya. Halkaa ka soo hadlaysaa? Waayahay barnaamijka ma la socotay walaal? si fiican baan u dhegeysanaya adigiyo dhakhtarka sabida bixinaysaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyo dhakhtarku aqoonta uu leeyahay wadnaha uga hadlaya isagoo fahambaliyeynaya. Aad baad adiguna ugu mahadsan tahay sidaad muhiimadda barnaamijku leeyahay u fahantay ulana socotay. Maxaad su-aal haysaa? Walaal wadnuhu waxa weeye waxaan u qabaa xubinta ibni aadanka ugu qaalisan ee ugu muhiimsan ee nolosha gebigeedaba ay ku jirtay inuu wadnuhu yahay. Waaye haddana dhakhaatiirta ka hadasha weli intan jiray maan arag dhakhtarkan oo kale sidoo u sharaxayo. Waay dhakhtarkani walaal aqoon waxa loo doonayaa inay dadka xataa aqoon ahaan ay dadku bartaan ay ku ilbaxaan oo ay gartaan marka ay wax yimaadaan inay dhakhtar u tagaan oo ay xaaladda ula carraan. Marka anigu inka su-aasha weydiinay intaasi waa
hambalyada la idin hambalyeynayo laakiin su'aasha marka la soo daadago in garaacista wadnaha iyo xididada iyo maxaa ka dhexeeya gariirka walaal qofka bini-aadamka inuu gariiro qofku ha way aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay wadnuhu waxa weeye aydin sheegsadan u sheegnay waa manbaca bini-aadamka sidaa inuu sheegay maxaaday ninkayna soo weydiinay su-aasha waa meesha laga xukumo ee wax kasta oo nafaqa ha noqoto hadduu adimka wadnaha haddaad cararto wadnuhu waa inuu kula cararo hadduu wadnaha haddaad istaagto waa inuu sida kaa taago haddaad socoto waa inuu wadnuhu kula socdo waxa ka dhexeeya waxa weeye wadnuhu jawaab wuxuu bixiyaa bini-aadankan jirkaysa jirka bini-aadanka wax alaalihii wuxuu baahan yahay isagaa sameeya isagaa jawaabta bixiya isagaa maskaxda kasoo qaado maskaxda marka tirahdo waryahay waxaa xanuunaya far baa ku xanuunaysee fartaa waxa loo baahan yahay dhiig badan in la siiyo isagaa siinaya waxay odhanaysaa xididka uu marayo wuu yar yahaye aada u shaqee aada buu shaqaynaya waxay odhanaysaa wadnuhu wuu hordaaye qofku wuu hordaaye war hoosu shaqee lixdan buu ku shaqeynaya kontan buu ku shaqeynaya markay hurdo ninkan wuu ordayaaye boqol iyo toban boqol iyo labaatan boqol iyo lixdan ku shaqee wuu ku shaqeynaya marka xididkan isagu amar buu qaataa xididkana isagaa siiya dhiigga dhiiggana ku ordaya haddii xididka markaad ordayso ama boodboodka aad ordayso haddii aanad ordin boodboodwadnaaku markaad ordayso wadnaaku boodboodaya dareemi maysid laakiin boqol iyo soddon buu ku ordaya boqol iyo afartan buu ku ordaya laakiin marka fadhida hadduu wadnaaku boqol ku shaqeeyo boqol iyo toban waa dareemaysa gudgudgud baa dareemaysaa waayo waayo jirkii iyo xididkii baan la ayaan isku mid ahayn way kala sarreeyaan way kala hooseeya intii loo baahnaa buu ka sarreeya ama ka hooseeya intii loo baahnaa buu ka sarreysiyey marka qofka bini-aadanka wadnihiisa hadduu gariiro ou intii shaqadii loo baahnaa uu ka bato dhiiggii uu siinaya wadnihii shaqadiisiibuu saasuu leeyay shaqadii la doonaya inuu isbuuxiyo siiyo konton siisi ama konton mar keliya tuuro konton maxaa ardayay dhiigga uu konton siisi wax loo yaqaano ama in go-an uu tuuro wadnihii konton ka tuuri maayo toban buu tuuraya waayo muu buuxsamin wadnihii isagaa buuxsamin buu sababtaasaad u wada gariiraysaa saasu wada gariiraysaa oo gariirka wax kale maha war dhiiggiisii weyadii waa waa cadiladahay waxay sii meeshiiba dhiig la-aanaysa maskaxdu saddex hadday marin shan marin maskaxdu hadday dhiig weydo waa qof khalaas way socotay qofka waa dhimanaya maskaxdu waa dhimanaysa maskaxdu qofkadhinta waa dhici karaa dhiman laakiin maskaxda dhimanaysa dad baa jira nool oo dee laakiin oo maskaxdu dhimantay laakiin aan dee wadnihi shaqeynaya sida kale u shaqeynaya marka waa maxay waxa weeye wuxuu amrayaa xididkan dhiigga maray wadaad ka hargeysa soo rogbaday oo ku shaqeynaya kolba sida daadka intuu yahay ku shaqeynaya weye waad mahadsantay qofka xiga aan u gudbo halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawo walaalo waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka halo ha walaal waan ku maqlaya may maqlaysaa halo may maqashaa ha iska naaqus haddaad shaashad u dhowdahayn oo magaca waan iska naaqusay walaal magaca khatra la ydhaa walaal barbaraan kasoo hadlaya waayahay khatraay ma la socotay barnaamijka ha walaal waan la socday maxaad su-aal qabtaa waan su-aal qabaa waxay xanuunaya adin iyo gacan bay xanuunaya isku dhinac xididka dhakada ee maskaxda kala qeybiya madaxa labadiisa dhinac ilaa halkaa maskaxda kala badha ilaa dhegta soo mar qoorta soo mari gacanta soo mari adinka soo mari xididkaas markuu xoog igu kaco wadnuhuna xoog bay shaqeynaya way marka mar baan hargeysa tegay meersaa lagaa helay baa laygu yihi kiniin baa lay qoray kiniinkii waan ku yareeyey waa lay bedelay kiniinkii waxaa laygu yihi somaliland kiniinkii kale waa laga waayey way marka xanuunkina haddeer sidii markii hore aan jiray maaha adinkee gacanta waxaad moodaa inay yara sidii wax qaboobiyo qaboobiyadu kusoo badanaysa kadhafayaan inay noqonayaan way xanuunkuna mar walba sidaa yama wadaa iyo marmarbay ugu kacaya way marka waxaan weydiinayaa doctoorka khayr allaha siiye inuu balwuxuuniga shaafiyo wadnuhuna garaacistiisa xoog bay ubadantahay dhinaca xitaa xoog uguma seexdo gacanta wax badan xoog uguma xijin karo way waad mahadsantay waxa weeyaan horta de waxyaala far badan baa in la kala saaro sidaan ku sheegay garaaca wadnuhu
مرنا سو كي بعدها مرنا ما يأكلوا كي بعدها وادون يرفقوا حنونا نيرفقوا تاتها نيرفقوا حنونا يان أما واحد عصا بدن الله يقال حنونا يان أما ده مسكحة بحال حرير أبي يهين وانه هو سامينه يان حيث كان كي بعدها هل كان مرانا إيه وحام مرانا تبغوا بعين لك الأبارة والدكتور كي أركي أنا نيرفقوا مركو أركو بقول هذه شكل شكيان قبته وانه هو سوق بيان بقول عندك تربى شو قوم وانا كسنو تسوق بيان and بود بود كنا يسوق ونوع وقاب كرا أو ونها يسوق قبى نيرفه هو سمين كرا نيرفه هنا ويسمين كرا ونها وده بدارو والله بع اسمه دارنية وسكحرا وسنا كوش هيك يو نيرف وتشيرك بلادك وسكحري تشيرك بلادك وحلا إن إلداها إنداها وكنت خصنا إنداها كنت خصنا أما عروش كنت خصنا لكن واحد وقت هذا دكتور كوين وصوت مرة دكتور بصوت مرة سما تدبس سنة برانسا سما ودكتور مدة برانسا ما حد تدبس سنة برانسا مركو دكتور مدة واحد برانسا إنه دوقات سكحر كم بين آدم كا شو كان سكحر مركز التخصص قال مركز التخصص كي سيب لابسه مركز إنداها كنت خصوصه وين دوقات أوعد برتها ونها واحد سامينا يا دغه او كو حنونا اندو او كو حنونا ونه او كو حنونا انو ونه سامينيو اما ديغ با كو كايا ونه حجر كبوديسا سيدكي مي وي لو وي كور سدخ مي كوريبي وي كبودي دمب نوقد حجر با كبودي كبودي مخال راي اندا وي اندالادي سانتو اندالادي حلا غاون كرمه ونه كبودي مسخا دا واحد استروك لو يقاني بقولكي با سان كو ششاني كنت لخد ونه كيمرس حشرتها بودي شو كل عصام مسكحة وقصو قفو قلالية مركا بود بود كان وانوها اي نسوي دي